guddiga aaska qaran ee Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen qaabka uu dhacayo aaska iyo goorta uu dhacayo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleeban Xaaji Axmed Raage. Allaah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed ayaa xalay waxa uu ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay halkaa ku xanuunsanayay. Guddi ka shaqeynaya aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynaha ayaa waxaa ku dhawaaqay wasaaraha dalka Injineer Maxamed Xuseen Roble. Guddigaas oo xubno wasiir ay ku jiraan ayaa maanta kulan yeeshay, waxaana ay ka hadleen qaabka ugu habboon ee loo sameyn karo aaska qaran ee Allaah u naxariistay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed oo soo ahaa madaxweynihii afraad ee dalka waxa uu geeriyooday isagoo jira da'da 83 sano, waxaana muddo uu kasoo shaqeynayay arrimaha dowladnimada. Waxaa sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyay uu aad uga hadlayay arrimaha dalka iyo marxaladda dowladnimada, waxaana uu ka sheekeynayay arrimahaasi iyo qaabka ugu habboon ee iminka tahay in loo adkeeyo nidaamka dowladnimada. Guddiga qabanqaabada aaska qaran ee madaxweyne Cali Mahdi Allaah u naxariistay maanta kulankii ay yeesheen warbixin ayay kasoo saareen. Waxaana warbaahinta la wadaagay guddoomiyaha guddigaasi oo ah wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundibe Jimcaale. Maanta halkan waxaa isugu yimiday guddigii ay dowladdu u saartay aaska qaran ee loo sameynayo madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Waxaa runtii in badan laga hadlay qaababka ugu habboon, iyadoo ay noqon karto siyaabo kala duwan oo bulshada uga qaybgelayso, ama heer qaran ha ahaato, ama heer dowlad ha ahaato, ama heer bulsho iyo qoysaskii ha noqoto. Marka qaabkii iyo jidadkii iyo sidii wax loo qaban lahaa iyo sidii loo kala horumarin lahaa arrimahaas ay ku saabsanayd. Hawshan ilaa laga bilaabay madaxweynaha ilaa guddiga la magacaabay ilaa Prime Ministerka iyo guud ahaan dowladda oo dhan iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isagu ah saldhiggii waa lagu wada jiraa. Marka waxay kasoo kordhan haddii la yiraahdo wadla socosii doonaa arrintu sida muuqata waxay u badan tahay berito insha allah inay hawshaasi dhacdo, laakiin wixii dheeraada waa idinla wadaagi doonaa bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waa la wadaagi doonaa. Saleeban Xaaji Axmed Raage, Soomaali Cable, Muqdisho.